munaasabad ay ku qalin jibinayeen 300 arday oo ka baxay kuleejka caafimaadka ee Buuhood ayaa lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Buuhood. Gudoomiyaha kuleejka Xuseen Cabdillaahi Cabdi ayaa ka warbixiyay aasaaska kuleejka. Dhanka kalena waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta gobolka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maxamed Cabdikariir Cilmi, isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Dr. Cabdulla Axmed iyo qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda ka qalin jibisay kuleejka. 9 bishii 9aad markii laga furay deegaanka ilaa maanta waxaa ka baxay 16 dufcadood oo maanta dufcada 16aad ayna hor fadhido oo isugu jirta kulliyadda nursing-ka iyo kulliyadda nutrition-ka labadan kulliyadood oo soo socday ama ay soo wadeen muddo 3 sano ah macadka inta uu furnaa 16aad dufcada ay ka baxay wuxuu mar walba uu haqab taagan yahay in uu deegaanka Buuhood leh iyo nawaaxigiisa iyo Soomaaliyeedba inuu ka haqab tiro baahiyaha caafimaad ee deegaanka uu qabo. Marka la aasaasay macadka, deegaanka Buuhood kama aysan jirin wax caafimaad ah marka laga reebo 5 cusbitaal ama 5 farmashi oo ay gacanta ku hayaan ilaa akhira siiye odayaashii hore ama dhaqaatiirtii hore. Anigu waan maayo qalbijinayaa inay loo qalbijinaysa. Waxaan leenahay ugu horeyn hambal iyo maanta waa maalintii waxaad soo gaadheen waqti aad in badan sugeyseen oo ah maanta kale inaad aragtaan idinkoo taagan meeqaamkan aan booskan. Ardayda waxaan ku dhiirigelin lahaa ama kula daldaali lahaa inay waxbarashada halka ay kaga haarin ay sii wadaan. Sidoo kale ardayda waxaan u sheegi lahaa waxbarashadooda inay sii wataan iyagoo deegaankooda ka sii helaya waxbarasho ka sareysa tan ay maanta ka qaljibiyeen. Ardayda maanta qalin bedelanaysa oo runtii isugu jira laba qaybood oo ay bulshada loo qabto baahi weyn. Qaybta koowaad waa qaybta arrimaha degdega ah ee nursing-ka iyo qaybta nafaqeynta ama loyaqaano nutrition-ka. waxaan leenahay hambalyo maanta farxadiina waa idin la qaybsanaynaa. Runtii farxad bay noo tahay intaasoo hadlaa oo markuu ka qalin jabinaya maxadka caafimaadka. Runtii farxad weyn weeye, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka kuleejka oo runtii la soo dadaalay ardaydan inay soo gaadho maanta heerkan quruxda badan oo la qaybsano xafladooda. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinaynaa waalidkii garab taagnaa oo hablo iyo rag iyo dumarba leh inaa dhammaan ardayda ka qadin bedelatay Buuhood College of Health Sciences dufcadan maanta ayna markhaatiga ka nahay ee wajuuhdooda ka muuqato aqoonta ay soo barteen aynu maanta markhaatiga ka nahay in Buuhood College intaasoo kaadir ama intaasoo aqoon yahaan u soo saaray oo xirfadihii kala duwanaa leh caalamku maanta waxaynu ognahay xirfadaha waxyaabaha ugu muhiimsan ay ardayda ka qaadan jabinaysa Buuhood College Chelsea. Waxaana ka mid ahay marka aan la eego inaan kaliya ku jiraa waxaas inana dhibna ma laho, inkastoo xagga ragga aanfa loo eego yar adag tahay, laakiin dhib ma laho qof kasta waxbarashadu iyada qof kastaaba wuxuu ugu dadaalayaa inuu wax barto. Marti sharaf da joogtiyo arday macallimin toodan maankan salaan idin ka diri maxaba weynay. Najee Maxamuud Salaad, telefishka caalamiga CBA, magaalada Buuhood. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.